السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا وإنجنير معنا خضر حسن حسين. waxaan isku dayayaa maanta insha Allah 10 yar oo kooban oo Excel sida loo soo furto wax lagu xaqoro loona edit gareeyo hadii la hay'admo. Waxaad Excel kala soo baxayso markaa window-yada computer ku jira way kala duwan yihiin. qaarkood halkaas uu dhigaa window start button, qaarkoodna halkaas uu dhigaa sida hadda ku muuqato. marka start window-gan baad ku jiidaysaa meesha uu doonayo tago. kadibna haddii uu halkan kaaga soo baxo sida weerkaas oo kale waad ku jiidaysaa. okay haddii iguma jiro halka Excel baan rabaa. waxaan qorayaa e iyo x baan qorayaa. kadib wuxuu ka imaanayaa korkaas Excel 2016 oo laga wado micnaa waa maxay? waa kii 16aad way ama 2016 soo update gareey ku dhufo. okay kan waa update iyo waxaa soo weydiinayaa iska kala garay ama iska xibto. waxaad ka bilaabaysaa halka ay ku qorantay blank workbook. markaad ku dhufato qaabkan ugu soo baxaya Excel-ku ka duwan yahay buuggii hore weerka. xagga waxaa ku yaala file, home, insert, page layout. intaas iskaga mid bay yihiin buuggii hore loo oran jiray weerka, laakiin wixii ka baxsan shaqadoodu waa ay kala duwan tahay. sababtoo ah buuggan Excel-ka ah buug xisaabeed, buug loogu talagalay in wax lagu xisaabiyo. waxaa lagu xisaabinayaa markaa shirkadaha dawliga, shirkadaha private-ka, iskuulaadka, ganacsatada yaryar, ganacsatada waaweyn, ay shay kasta oo xisaabaad la halmaala isaga loogu talagalay in lagu qabto shaqooyinkii maalinlaha ahaa si hadhow toona loogu xisaabiyo. shaqada uu qabanayaan waa shaqo ganacsiyo weeye, ma aha shaqo report iyo research waxyaabaa la diyaarinayo ama presentation wax la halmaalo. markaad home-ka joogto waxyaaba badan oo weerkiya ku yaalay baa jira sida copy, cut iyo waxyaaba la midka ah sida bold, italic iyo underline iyo waxyaabaha la midka ah fartii waaweynay oo kala qaybta loo yaqaan fontiga. paragraph laftirkiisa halkaas ku qornaa hadda paragraph ku qoran enlargement baa ku qoran. okay enlargement-ga markaa waxaa kaga jira qoraalladii inaan geysano bidix, center iyo midig. okay kuwa kale ayagoon arki doonaa kuwa cusub yihiin, inta kalena kuwa cusub yihiin. markaan taga insert-gana waxyaaba badan oo aragtay baa jira oo ay ka mid yihiin sida table-ka, sida picture-ka iyo picture online-ka, shapes-ka, smart art-ga iyo waxa loo yaqaano word art-ga halkaa kugu jira isagu qoraalka 3D-ga ah. waxaa kaloo kugu jira text box, sample iyo equation. intaa waxaynu ku soo aragnay kii hore, laakiin intan kale waa inta aan qaadan doono wey. page layout-ka haddaan tago iyadana waxaa ku yaala wax loo yaqaano demi color-ka meesha ah so waa inaga cusub yahay, laakiin qaybteennii hore waxaa kaga jirta wax loo yaqaano page setup. page setup waxa weeye warqaddii hareeraha inteed yareynaysa ilayada laftirkeeda waa daabici doontaa. orientation ma joojinaysaa mise waad jiifinaysaa. warqadda cabirkeeda ma A4 ba ma A5 ba ma A6 ba iyo printing area inta aad printing garaynayso. okay intaas waa intii kii hore aan ku aragnay, inta kale laga cusub yahay. waxba markaa formula iyo data iyo review iyo view iyo kuwa ku daan view-daas muhiim u ah oo maanta ka bilaabaya cashirkayga. view waxay ku qaban doontaa marka qaar formulada inay ka qadiso ka qarsoon tahay, sidoo kale grid line-ka laymasha faraha badnaa, sidoo kale header-kii ABCD-gii inay ka qadiso. haddii sidaas kugu dhacdo marka si kale kuma xalinaysid, hawl kale ma gelaysid, cid kale caawiyo ma odhanaysid, waxaad tagaysaa qaybta view. marka aad timaado waxaad tagta saaraysaa formula, waxaad tagta saaraysaa heading oo ABCD-gii ka ABCD-gii iyo grid line-kii oo laymashi ah dee laymashaasi ka dhaabaa. isaga sidaas aad iladiisa kooban uga saari doontaa haddii la hay'admo. markaanu imaado halkan marka halkaa A1 baa ku qoran. A1 micnaheedu wax kale ma aha 1kan iyo A1 baa kulmay wey. markii ay kulmeen waxaa loo bixiyay A1. haddaynu hoos u soconno oo arrow hoose aynu taabanno meesha waxay noqon doontaa A2. sababta A2 u noqotay A-dii waxaa la kulmay 2. haddaan halkaa istaagay imika D-da waxaa la kulmi doona 1ka kadibna waxaa la odhanayaa D1. okay shaqada meesha mar walba aad ka bilaabaysaa waa halkaa horeysa ee A1ka loo yaqaano. halkaa waxaan ku qorayaa markaa n anoo shift hayaan n taabanaya oo shift-dii anoo ka dhacay si ooda ay u yaraato. midig baan dhaqaaqayaa ama arrowga midigtaan taabanaya ama tab baan taabanaya. tabtu waad ku taala xarfaha laga weyneeyay caps logo waad ka sareysaa labada calaamadood. halkaa waxaan ku xijinayaa markaa name maxaan ka wadaa
magacii halkii lagu qori lahaa wey halkii magaca lagu qori lahaa waan dhaafayaa haddana waxaan ku xijinayaa wax loo yaqaano maadooyinkii maxaan leeyahay maadooyinka for example xaggaasaan ka bilaabaya window waa buuggii koowaad dhaaf word waa buuggii labaad dhaaf excel waa buugga saddexaad dhaaf access waa buugga afraad dhaaf power iyo point waa qiimisaad wey ka shanaad wey ka lixaadna publisher baa loo yaqaana marka intay noogu daynay total baan kusii daba daraynaa haddii la haydno waxaan kusii daba daraynaa haddii la haydno average okay inta aad doonto qor halkan adoo ku dhex jira markaa ma highlight gareyn kartid oo salkaa keliya ayay ku eegaanaysaa marka maxaa lagaa rabaa inaad ka baxdo then halkaasaad ku dhex jiidaysaa average-ka waad iska soconaysaa marka kan ku dar kan kale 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 ku dar halkaad ka soo bilowday halka yuusuf ku qalday markaasoo halkaad ka bilowday weyaan uu ku leeyahay inuu hiladgelisiya loo moodo soo maa oo bixi waay qaybtan kama helayno marka meel aan farka waaweynayno waa inaan homekii tagno soo taqaanay kadibna halka waa inaan soo furno aan idhaahno fartii nooga dhigin laayo 20 waay pdna noogu dhufo kalarkan eedaa ku dujiid halkan huruudda ana ku dujiid wakaa haddii aad fartii laftirkeedii bedelaysa halkan aad furi kadib halkan waxaa kugu jira waa farihii wey arial black baa laga barta okay hadda qoraalladii marka aan waaweynayey dee xarfihii kolomyadii way yaryaraan column b column a column c column d columnka eeda meel ay ku dhammaataa jirta bina ay ka bilaabanto waa halkaas wey waan qabanayaa deetan haddaan ballaadhina saasaan ballaadhinay marka hadda waa lay bilaabay haddii aan qabtana waan yarayn karaa marka kan kalena sidoo kale iidii halkan ku dhammaato oo halkaas siidma ka bilaabanto dhab baan siinayaa deetan halkaas ayaan la tegaya kan kalena sidoo kale laba jeer baan ku jiidi kana laba jeer baan ku jiidi kana laba jeer baan ku jiidi kana laba jeer baan ku jiidi oo hadday gacanta ku degan tahay way labadaa jeer haddii kale iska jiido waxbaa isdaalin halkan number 1 baan ka bilaabay qofkii koowaad maxamed xasan xuseen okay muxuu keenay windowgii 100 buu keenay weerkii muxuu keenay 9 excelkii muxuu keenay 70 accesskii muxuu keenay 65 powerpointigiina 100 okay waxaa laynaga rabaa totalkii ardayga totalka ardayga waxaynu ku soo saaraynaa intan aan qurxisano halkaa 2 ka bilow 3 ku xiji 4 ku xiji 5 ku xiji 6 ka 7 ka 8 ka 9 ka intaas deetana intan macnaheedu wax kala ma aha inaan fartiyeed weynanaa maadaama xoog yarta dadku waxaanu ka dhiganaa arial black waxaanu ka dhiganaa 14 taas ay naga baran okay aye waay number 2 waay محمد الرابلة موسى واي محمد الرابلة موسى بحوك يعني مادة تضبعات تنوحوك يعني لواتر تنوحوك يعني سديت تنوحوك يعني طبعا تنوحوك يعني كوتر أيه then حسوس على دمعتوتك ميكس ده حالة قدرة مرة اوكي واكي واي صفية أحمد حقه اوكي ماددان iyada waxay keentay 70 halka maadadan kale ay keentay 50 halka maadadan ay keentay 60 maadadan kale ay keentay 80 maadadan kale ay keentay 50 ama 60 okay iska dhaxaw normal iyada normal okay maday ay keentay marka ku jiro ana naas kama hoos u eegto iyada halkaas aan istaagay totalkii aan soo saaray suuqeyntii hatta man calaamada ikushi kadibna waxaad qoraysaa s e u e m sum kan waa dooran kartaa sax weeye
قوسنا بس كفر قدام قوس بس كفر قوس كم كفرت محل قرطي equal sum قوس بفرتي وحنا محمد حسن حسين معدوين كيسة معدة كواد لقى بلعبه قدر معدة لبعض قدر معدة صدحات قدر معدة أفراد قدر ماشي وحكوية لقى صوب بلعبه C2 وهالقص لابد يبعد إلا إيو G2 وهالقص انت بدل أرضي أسمح باشتا أفر بقول لبعتن إيشان إيش هو بصر يسمح على قربي شن بقول بعير أوكي مرة بعد نقول عليه equal sum قوس كفر كسب له معدة الرئيسة معدة لبعت كبيرتي تسدحات كبيرتي تأفرات كبيرتي تشغات كبيرتي انتر بقى بقوليه صوت أرضي أسمح بعير equal sum هذانا قوس كفر كسب له معدة الكواد لبعت صدحات أفراد شنات انتر أردت أسمح حيث ده صدق بقول الله بعد واي العيل سهان أرضي يعني بقول كيف إيه مسوي هيسترى بقول كيف واحد لجوا هديه أرضي يعني ما عندك استقبل كونتون كيرو بدون يستاجي على بقول كونتون هديه مركب مع الدول بقى مركب لا يسكت الدرب بقول كيف كونتون كورس يصير كانوا كله أفريج كيف نقطعنا بقول كيف 50 كورس يدور مركب عن كسر سعي سنة equal أفريج قوس كيفر كده منه كسب له بعد الكواد لبعض صدحات أفراد شنات بالمشوشين ولا قبل أبوها كانوا يغني C2 إلا لقاري G2 مكوان كيف عكسوا انت بعد average قوس بفري كسب له بعد الكواد لبعض صدحات أفراد شنات انتر سيدي يقول equal average قوس كفر كسب له هالكم انت بعدين لفهمت انت زمان انت سورة يقف اللوبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.